taliyaha ciidanka booliiska soomaaliyeed oo warbaahinta kula hadlay magaalada muqdisho ayaa sheegay in dad loo soo qabqabtay dilal qorshaysan oo maalmihii dhowaa ka dhacay magaalada muqdisho ee caasimadda dalka. faahfaahinta warkaasi waxaa muqdisho kasoo dirtay wariyaheenna bishaaro cabdicasiis. shir jaraa'id uu qabtay taliyaha ciidanka booliiska soomaaliyeed jeneraal bashiir maxamed cabdi amerika ayaa waxa uu sheegay inay dad badan loo qabqabtay falal amni darro oo magaalada muqdisho ka dhacay maalmihii ugu dambeeyey. dhacdooyinkii dhacay ugu dambeeyey berihii ugu dambeeyey waa la socotaan. in alaalintii dhacdoo dhacday mid aan qof loo soo qaban ama dad loo soo xirin ma jirto. waxaanu caddaynaynaa shalay inaanay maanta ahayn, horena u niri ciidankan booliiska meel buu taagay, goob kastuu taagan yahay, wixii dhacana waa ka daba tegaynaa. inaanu ka hortagno islamarkaana aanu ka daba tagno wixii karaankeenna waa lagu khasbayay. dembi kastoo dhaca waxaanu ballan qaadanaa inay dadi maxkamad u tagaan, in nin walbo dembi ummaddan ka gala darajo kasta hala haado in laga jaaseeyo. yacni ilmo yar oo la dilo qof walbaa ka xanuunsanaaya, maatada oo lagu tagrifalo qof kastaa ka xanuunsanaaya. arrintaas dad baa loo soo qabtay, isla saakana qaar ka mid a maxkamadda la geynayay. taliyaha booliiska oo hadalkiisa sii watay ayaa sheegay in qof kasta oo muwaadin soomaaliyeed ah la shaqeeyo gacanna ku siiya sida ay ammaanka ula shaqayn lahaayeen ciidanka booliiska soomaaliyeed. amniga markaan dib ugu soo noqdo, amnigu waa mas-uuliyad wadareed, inagu oo dhan ina saaran. qof kasta oo muwaadin oo soomaaliya oo waajib saaran waa inuu amniga kaalintiisu ka qaato. waxaynu soconnaa, waynu hayaan u nahay, u guuraynaa, waa dowladnimo, waa qarannimo. ma rabno inay waddadan uga xumaato, inay jihada naga khaldantayna ma fiicna, inaan khalad fahmin. amniga ummadda soomaaliyeed inuu qof kasta muwaadin oo soomaaliya amniga waajib buu ku yahay. dadkuna iyagaa dalkooda ilaashada, amnigoodana ilaaliya. lama awoodi kara qof kastoo soomaaliya guri kastoo soomaaliya in booliisi loo ristaajiyo. waad la socotaan taas. laakiin ciidanka booliisku wuxuu u xil saaran yahay inuu dembi ka hortago. haddii ka hortegi waayaan inuu ka daba tago. inaad ciidankanaad meel walbaad ku arkaysaan aad la falgashaan, ood waraysataan, ood la socdaan, si aynu dalkan u gaarsiino meesha aynu doonayno inuu gaaro. inagoo dhan inaga dhan, inagoo dhan waxaanu raadinaynaa oo doonaynaa dalkan inaan gaarsiino meeshaynu damacsannahay inaynu gaarsiino, oo ah dowladnimo rasmi ah, kala dambayn iyo sharciga oo sarreeya. bishaaro cabdicasiis, wararka SBC, muqdisho.